guddiga ka hortaga caabuqa Covid-19 ee Soomaaliland ayaa waxay maanta magaalada Boorama kulan ugu qabteen xubna kamida guddiga ka hortaga caabuqa Covid-19 ee gobolada Maroodi Jeex, Awdal, Gabile iyo Salal. Kulankaasi oo lagaga hadlayay sidii looga hortagi lahaa caabuqa Covid-19 isla markaana loo sii xoojin lahaa ka hortaga caabuqa Covid-19 oo weli taagan. Tababarkani oo isoo qabanqaabiyeen guddiga ka hortaga caabuqa Covid-19 ee Soomaaliland gaar ahaan xafiiska xogayaha, waxana tababarkani ugu horreyntii ka hadlay. Tababarkan wuxuu ku saabsanaa maxaa la yiraahday Covid-19, sidii xakamayntiisii, wacyigelintiisii iyo maxaa la yiraahday howlgalkiisii loo sii wadi lahaa, loo sii anbaqaadi lahaa, maxaa la yiraahday iyo dib u eegis runtii aan ku sameynaynay gobollada bariga iyo kuwa galbeedkaba. Maxaa la yiraahday qiimeyn guud oo lagu soo sameeyey maxaa la yiraahday qaabkii aynu qaran ahaan uga shaqeynay hawsha Covid-19 iyo qaabka aynu uga sii shaqeyn doono casharada aynu ka baranayna aynu maxaa la yiraahday la wadaagaynay guddiyada heer gobol. Waxa dhammaanteen waajib inagu wada ah inaynu ka hortagno xanuunka si fiican baynu qaran ahaan uga hortagnay guud ahaan, gaar ahaan gobol ahaanna waynu ka hortagnay gobol gobol. Lamaan aad iyo aad baan diima ayaan idiga mahadcelinaynaa. Marka waxaan runtii aan ka faa'iidaysanay hawsha sidii loo sii xoojin lahaa, gobolladii aan ka nimidna looga sii dhaqangelin lahaa, guddida heer qaran iyo wasaaradda caafimaadkana runtii hawl badan bay intii hawshaasi jirtay qabteen, gobolladuna waa dadaaleen. Haddaan dee la iskaashadna kolley waxba la qaban kari maayo marka in la iskaashado. Cudurkan in badan badan baa laga hadlo, dunyada dhan baa ka qaylisay. Ilaahay say inaga uu inoo sahlayo itaalkeennu ogeynta inu qaadi karay inun baa inaga lenoo soo diray. Gobolladiini inaa kula noqotaan waxaa halkaa ka qaateen oo dadkii gaarsiiseen baa loo baahan yahay. Weliba dee cidda u tooska u taabanayaanba caafimaadka ama shaqaalaha dowladda hoose ah ama hooyooyinkaba. Waanu ku ammaanaynaa guddida heer qaran ee Covid-19 si wanaagsan oo taxadir badan oo bahalkaanu isagalankana uga hawlgalay. Intii hore Ilaahay waynu ku guuleeyey, insha allah inta dambana waynu ka guuleysan doonaa. Si laakiin mar walba inayna isdhigan baa loo baahan yahay. Dadkan waxaad moodaa inay isleeyihiin war bahalka u dhammaadayba oo nuxu tabaashiira waynu iska tuuray. وعبد الله داهر وعز تيفيك عالمي قصاب مقالة بورما هذل او هذل او هذل او هذل او كو هذل بشي اوردن تدبا دولار او كليا هذبا سياد غشبتو اديغا كافية فضلان قراع حدق سديد ابر سديد افرقيس اما حدق لبا ابر لبا تايو واتيلسوم